وزيرك وزارة أمن الدولة قبلت كيرشبة لحل بن محمد عبد الرحمن قيري أو مانتا شرجرة إدكو قبتي مقالة الجوهر عاصمة الدولة قبلت كيرشبة اللي هي وحا أو كهد لي بندو مامل كيرشبة اللي أي كسو روغين ديغانة الدولة قبلت كيرشبة اللي كاس اللوغو قلي يهين لغو حكميو عذر كا كوفيد 19 oo saameen balaaran ku yeeshay guud ahaan caalamka waxa uu sheegay in caawa uu dhaqan gali doono bandowgaasi isla markaana gabi ahaan ba shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleed Kirshabeel loogu digay in ay joojiyaan isuuqaadka goobaha lagu shaaho iyo waliba socdaalka uu ku sheegay kuwa macna darada isla markaana dhibaatooyinka ay ka iman karaan waxa uu wasiirku sidoo kale uu sheegay in maamulka Kirshabeel dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii ay u xakameyn lahaayeen كوفيد 19 oo la sheegay in xilliban ka tirsan baarlamaanka Kirshabeelle xilliban Khaliif Moomin Tooxo oo u geeriyooday cudurkaasi ee bandowgaas ee wuxuu dhaqan gala doonaa hadduu ilaahdo ee wax laga bilaabo maanta ee waana wuxuu ka bilaabanayaa habeenkii bacdi cisho ama 2 saac oo habeenimo ilaa 11 subaxnimo ama 5 subaxnimo marka ee inta badan dabcan waa xilliyada ay dadka ay inta badan guriyooda ku nagaatsan yihiin kaliya annagu ammaanka waa yihiin dambe oo aan dareemayna inay waxyaabo qaar u qalqalgelin amni ee jirta awgeed annagu uga hortageyno iyo annagu baajineyno in dadka ay guriyooda ku nagaadaan ay ka shaqeynaynaan wuxuu bilaabo doonaa bandowgaasi laga bilaabo 2 saac oo habeenimo ilaa iyo 11 saac oo subaxnimo ama 5 subaxnimo sida qof walba uu yaqaano intaasi ma jiri doonaan isu socod bulshada dhexdeeda ah iyo goobo furan ee waxaan rajaynaynaa in dadkan la qaadan doono haddii Ilaahay raad. Qofka guriga kula jooga qof aad jeceshahay inaan qof aad jeceshahay weesina ee dabcan ma jeclid si uu qofkaas u badbaado adigana u badbaado bulshadana u badbaado waxaan ka codsanayaa muwaadin in aad ku nagaadid gurigaaga hadaysan jirin baahi adag oo banaa ku soo saari karto ee waana arin caafimaad oo anaga iyo adiga dadno ah ee ugu dambeyntii waxaan ammaanayaa ugaadinno siinayaa dhammaan hay'adaha amniga dowlad goboleedka Kirshabeelle mas-uuliyiinta ugu sareysa dowlad goboleedka Kirshabeelle ayaa iminka bilaabay wacyigelin ku aadan cudurka COVID-19 iyagoona ummadda ku nool deegaanada dowlad goboleedka Kirshabeelle ugu baaqay inay qaataan awaamiirta maamulka Kirshabeelle iyo midda wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Jowhar.